السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يال سلوى الملك صديق كتمبة هذه هذا ما زدوا شيء فيديو وين مركوب هذه مرة بعد بيله كسقو أرجع يا مهاب عسكر صاحب يال ورك هو وين إنه هي العشرة إسكت ودع هي وح كم ذا وفد بلارن أوكي من مصر إن الجسر دوي ذلك الصومالي لكن وح الله يقبله تتكو الصومالي ذا وح الفرنقين يان مصر وفد إيمانه الصومالي محا إنترست الصومالي وتشر وح كل الله يقبله وفد جاسي وقول حاد كوا مدحونا مصر عبد الفتاح السيسي إن هيدهن كيف أهم بأمنك أنك أيال لو ريقين في الله صوماليا قايبت أمار الدونو وضد أمار الدونو كرسو وكفر حسن دونو حال الله لأي حالكو عقبك هيو أنك أيال بارين أنك أيال لو ريقين ولو ليسكو أميني وعي كيف أهم بأمان كي يوري بدك صوماليا أمنك سوغهي حبابا وفدقاسي وكو المان دونو هدي لأي كوسو مقولة نك الله عبد الفتاح السيسي حل كده لما قياسك ولو لقيا بين ما انت بنقطه اما بخيبه نقطه اما عاوبه نقطه لكن صاحب يال وحا كلا او جرو ايضا لا ياب له ان سراكيل تابريس عيدان سوماليد ان لو لا يوري با يوا دن الى سديق قف او سراكيل سرسره او عيدان او كو جوغي دلك ان اي تابران عيدما سوماليا لو غن دري عيدان سوماليد حدبا ددك اما شخص عيدان كاس لاي aya waxa lagu tabaaxay ama la sheegayaa inuu yahay shakhsi argagixisa oo ciidanka ku dhex jiray laakiin waxaan la yaab lahayn in ciidanku argagixisa ay ku jiraan oo waliba ka buuxaan ciidankii hore ee Eritrea ka imaaday qayb kamid ah oo argagixisada kamid ah waxa jiray xilliga garoonka saar lagu soo dajiyay ayagoo hubkooda iyo booshooda wataba si toos ah argagixisada wala wareegtay waxa kale oo jira saaxiibyal baarlamaanka Soomaaliya sababaha iyo dhibaatooyinka iyo qalalaasaha mar walba ka dhasha ee uu la deeyay ee la isku fahmilaayay ee siyaasada dhex keenay ee maxaa ku raasna caabka iyo gacan ka hadalka markasta keenaya ayaa waxa ay tahay in ay ku dhex jiraan xubno argagixisada kamida oo ay soo adeegsatay wana adeega in ay ku dhex jiraan argagixisadu waxa ogaataa markasta in ay ku shaqeyso qaab hadii ay ku soo magal yahay ee qaab aqiida ay ku shaqeeyaan oo aqiidadoodu mar walba ay daba marsan tahay tan sunniga iyo waliba tan kale ee wahaabiyada ay daba marsan tahay qaabkooda uu guracan yahay doonayaana markasta in dhig islaam iyo waliba dadka islaamka ee Soomaalida qaybtooda firfircoon ama dadkooda wax galka ay ku laayaan kadibna ay dadku soo istaagaan heer la gaaro wax garad iyo aqoonyahan iyo hadii la ku lagu xoodhanba la waayo صاحب بيال حاجة هديها نقول له أنا عاد فتح على سيسي أو لجوس ولا وين هي مجال ده مقولش حل كح تقارن سو توبيا وغريبة أي معرفة هديها كوس مقول يعني أي ما دام مقشي تلك مصر حمية سا ومسؤولين تسوين ما أنا يعني تلك الصومالية عدو يقولوا وعدو مسؤول يري صوما بحق كره توبيا عدو يدو وعدلك مصر سي أول ما دام هو الصومالي سو وين سعدو توبيا Soomaali lana ay cadaw la tahay Soomaaliya cadawyaduna Soomaaliya uu yahay Itoobiya waxay Soomaali lan bilowday inay soo dhaweeyso Itoobiya maadaama ayaduna ay bilowday cadawgaagu waa cadawgiisa haddaba saaxiibayaal wararka ugu la yaab badan ee kala ayaa waxa ay tahay in way haddaba saaxiibayaal dadka Soomaalidu ama dadka wax faaqada ee arintan iyo dhacdadan la socda ee news kama walba xiisaya ayaa waxa la leeyahay عبد الفتاح السيسي إن أنا خير سودين وأنا مرينين إن الصومالية كده عن دارا ما هو بين دارا أدي له كوس مقول يعني موقف كجاء دنا يتوب يا صومالية كده ما فهمنا إنس كده عصو أو كده أنا كده عصو إس كده عرسو ما هذا كان كفر عن الدنيا أو كان صومالية إن سد بلا شرع عقب ما جن هذا ما ذلك مصر يا وربا عبد الفتاح السيسي سد أكو أرمايان إن وياي إن أستكلم في كيسو كفر عن oo hadii la ku soo magul yahay ogolayn in Soomaaliya dibin dabiyadeeda ka shaqeynaya ogolaynna in maaranta Itoobiya ee Soomaaliya iska dhaceyso cadawgeeda hadaba Cabdi Faax Al-Sisi waliba dalka Masar mas'uuliyiinta ugu sarsareeya hadii ay Soomaali hadii ay islaanimo iyo waxaan ku raad deerna islaanimad uu ku jiro waxay inaba yaraato wax ka qaban lahayn ama ay gacan ka geysan lahayn hadii la ku soo magul yahay Falastiin ama Falastiin ha oo caruurteedii iyo dadkeedii waayeelkaaba ay ka xidhay halkii ama marankii
loo marin lahaa cuntada iyo biyaha. Haddaba kumanaan ama malaayiin caruur ah oo ku jira dhulka salkiisa ayay ka xidhay baabkii loo marin lahaa biyada, biyaha iyo cuntada. Dadka sidaas samaynaya waa dadka Masar. Dalka Masar mas-uuliyiintaas ugu sarreeya uu ka mid yahay Cabdifatax Al-Sisi, taa maxay xoogaa qaban waayeen? Looma malaynayo in Cabdifatax Al-Sisi khayr laga heli doono, looma malaynayo. Laakiin waxaa ka wanaagsan oo markasta la filayaa ama la doorbidayaa in lagu wareejiyo diblomaasiyadda iyo waxaan Cabdifatax Al-Sisi uu la ordahayo dalka Turkiga. Sababaha iyo dhibaatooyinka iyo qalalaasaha mar walba ka dhasha ee uu la degi la'yahay, ee la isku fahmi la'yahay, ee siyaasadda dhex keenay, ee maxaa ku raasna caabka iyo gacan ka hadalka markasta keenaya, ayaa waxa ay tahay in ay ku dhex jiraan xubno argagixisada ka mid ah oo ay soo adeegsatay wana adeega in ay ku dhex jiraan. Argagixisadu waxay ogaataa markasta in ay ku shaqeyso qaab haddii Ilaahay ku sameeyo ogol yahay caqiida in ay ku shaqeeyaan oo caqiidadoodu mar walba ay dabamarsan tahay tan sunniga iyo weliba tan kale ee wahaabiyada ay dabamarsan tahay qaabkooda uu guracan yahay, doonayaana markasta in dhiig islaam iyo weliba dadka islaamka ee soomaalida qaybtooda firfircoon ama dadkooda waxgalka ay ku laayaan, kadibna ay dadku soo istaagaan heer la gaadho waxgarad iyo aqoonyahan iyo haddii Ilaahay ku lagu xoodhanba la waayo. Saaxiibayaal, xaggan haddii aan u laabano Cabdifatax Al-Sisi oo lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho, xilli ay ka xaj qaadanayso Itoobiya oo weliba ay maaragtay haddii ay ku soo magol yahay ay maadaama ay maqashay dalka Masar xubnihiisa mas-uuliyiintiisu inay imaanayaan dalka Soomaaliya, cadowgaaguna waa cadowgiisa ayaa la yidhi Soomaaliya, maxaa ku raaday Itoobiya cadowgeedu waa dalka Masar, sida ay ogeed maadaama ay Soomaaliya soo dhaweynayso cadowga Itoobiya, Soomaalilandna ay cadow la tahay Soomaaliya, cadowgeeduna Soomaaliya uu yahay Itoobiya. Waxay Soomaaliland bilowday inay soo dhaweyso Itoobiya maadaama iyaduna ay bilowday cadowgaagu waa cadowgiisa. Haddaba saaxiibayaal, wararka ugu la yaabka badan ee kale ayaa waxa ay tahay in haddaba saaxiibayaal, dadka Soomaalidu ama dadka waxfaaqida ee arrintan iyo dhacdadan la socda ee newska mar walba xiiseeya ayaa waxaa la leeyahay Cabdifatax Al-Sisi in una khayr soo wadin, loona malaynaynin in uu Soomaaliya ka dhicin doono ama hubayn doono haddii Ilaahay ku soo magol yahay mowqifka kaga aadan Itoobiya. Soomaaliya ay ku damacsan tahay in iskaga dhiciso dhulkeedana ka dhiciso, iskana celiso bahalkan gufacan ee doonaya dhulka Soomaaliyeed in si bilaa sharci ah ku maagan. Haddaba dalka Masar iyo weliba Cabdifatax Al-Sisi sida ay ku waramayaan in uu yahay nin asaga lafarkiisa gufacan oo haddii Ilaahay ku soo magol yahay aan ogolayn in Soomaaliya dibindabyadeeda ka shaqeynaya, ogolaynna in maaragtay Itoobiya Soomaaliya iska dhiciso cadowgeeda. Haddaba Cabdifatax Al-Sisi weliba dalka Masar mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya haddii ay Soomaali, haddii ay islaamnimo iyo maxaa ku raad deernah islaamnimeed uu ku jiro, waxay inaba yaraatay wax ka qaban lahayeen ama ay gacan ka geysan lahayeen haddii Ilaahay ku soo magol yahay Falastiin ama Falastiin oo caruurteedii iyo dadkeedii waayeelkaaba ay ka xidhay halkii ama marankii loo marin lahaa cuntada iyo biyaha. Haddaba kumanaan ama malaayiin caruur ah oo ku jira dhulka salkiisa ayay ka xidhay baabkii loo marin lahaa biyada, biyaha iyo cuntada. Dadka sidaas samaynaya waa dadka Masar. Dalka Masar mas-uuliyiintaas ugu sarreeya uu ka mid yahay Cabdifatax Al-Sisi, taa maxay xoogaa qaban waayeen? Looma malaynayo in Cabdifatax Al-Sisi khayr laga heli doono, looma malaynayo. Laakiin waxaa ka wanaagsan oo markasta la filayaa ama la doorbidayaa in lagu wareejiyo diblomaasiyadda iyo waxaan Cabdifatax Al-Sisi uu la ordahayo dalka Turkiga iyo weliba